السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكان نحن هنبليا مهر وعنا نقدرنا يوسف عبد الله موسى يمر وديسة أيان أحمد يوسف ومهركو وخرعي مقالة برعو وحنلين بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم بالخير أو في الخير. حل دبان يوسف عقاق وحنلين إلهي أكو بركة يقول قاقا لستي مدخير قبانها كاقا دقو أولاد أذن إلهي هنتصو هنبليا. بسم الله رمضان كريم أدبنا دي وده سلامي وحن هلكان هنبليا مهر وعنا وقدر يا ولالك يعني شعلها يوسف عبد الله موسى عقاق iyo marwadiisa marna dumaashiday ayaan axmed yuusuf oo aan leeyahay reerkii ismaay dhaqmo ilaahay hadii ka dhigo barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jamaa baynakum bil khair aw fil khair. waxaan ku leenahay walaal hambalyo waxaan ku faraxsanahay inaad reer cusub aad maxay ahayd adduunka ku soo kordhisay ilaahay awlaad khair qabta haydi siiyo hambalyo aan idin leenahay. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. halkan waxaan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay inankaan adeerko ahay xildhibaan cunaaye yuusuf cagaag waa nin badan aanu ka wada shaqaynaynay iyo xaaskiisa ayaan axmed yuusuf waxaan leeyahay ilaahay haysukii barakeeyo reer wanaagsan. assalaamu calaykum yuusuf. I just want to congratulate you and your new wife ayaan for a very long and happy marriage. congratulations guys. assalaamu calaykum. waxaan halkan hambalyo meher waxaan uga diranaa yuusuf cabdillaahi muuse iyo ayaan axmed yuusuf oo meherkoodu ka dhacay maalimadii shalay magaalada burco. waxaanu leenahay ducadii rasuulka baarakallahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fil khayr wafil khayr. bismillahi raxmaan raxiim. ramadaan kariim dhammaantii meel kasta oo joogtaan. anigu ku hadlaya magaca afka dhammaanba muxuu ahaa jilayaasha caankaaga idin mataliya filimka wacdiga waano. waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadan aad iyo aad u badan uga soo direynaa walaalkayo yuusuf cabdillaahi muuse yuusuf ceegaag iyo marwadiisa ayaan axmed yuusuf. waxaan leenahay noqda labadii kuwaar basha shii barwaaqo ubad khalana uu ilaahay kala siiyo. runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan maanta halkan bayda kasoo dirno. yuusuf ceegaag waa nin runti aad iyo aad qaali noogu ah oo aad iyo aad u qiimo badan. waxaan leeyahay gabadhaad u hadashay dee nin walba nin laguma tilmaamee nin aad iyo aad u qiimo badan baad hadashay. ilaahay isukiin barakeeyo. waxaan aad ka rajaynayaa inaad ubad khareebo kala heshaan nolol fiican wada qaadataan. dee aad iyo aad baan salaamay dhammaantiin meel kasta joogtaan aad iyo aad baan mahadsantihiin.